اقسمها جهود يد هستين تمام الوناجة ايو لدغال انك مسوخ ماسوخ دبل قبلت كبول لان عبد الرحمن على الجوري ايا كهر ليشيس كي لقا قاري حيسد دي مقالة بوساسو اي عرض قوة الكبري تاسو او دي حيس عيد مضى التابع سنة اقسمي هور اي هادا بي اس اف يما دحضا مامل كبول لان اقسمها ايا سيد وكالي كهر ليه نبادين تها بيالاها كود دغال ماي سيح ميقاك دورشوينك ايو ابارتا اساقو او نبولشيد وقو باقي ina ilaaliyaan amniga guud ee Puntland ee shaqooyinka soo socota ka dhacay saaxmeegaag isinga jabiye oo madaxweena ku xigeenkeenu maartay in hoggaaminayay iyo ismadeeni ku hawlana nabadeynta dadka walaalaha ah ee shaqadu iyo soo socota dhaxmartay iyo in wixii tagay wixii hore u dhacay xal dhalay laga noqdo horeyna loo socdo waxa la joogaa waqtigi meel walba iyo dhinac walba tanaas laga muujin laha dalka iyo dadkuna way soo kaban lahaayeen horena loo socon laha masalixda guud ee umadana laga hormarin laha wax walba laga hormarin laha waana arrin runtii iyaduna sidaas oo kale tamadan bogaadin iyo maaragtay dhiirigelin isla fursadaas aniga ka faa'iideysanaya waan ka warheyna dalkeenu maanta meesho marayo doorashooyin baa socda waxaan rajaynaynaa dhawaan ee ugu dambeeyay 15ka bisha tan inay soo gabagaboobaan doorashooyinkii mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ka dibna loo gudbo doorashadii madaxweynaha iyo Soomaaliya oo dowlad yeelata waynu ka warhaynaa doorashada socota ina maaragtay siday ku timid Soomaaliya oo mudan burbursanayd doorashadii la filayay inay qabsoomaan sanadkii hore ato waliba ka hor inay maaragtay dalku doorasho intuu qabsoodo madaxweyne la doorto inay sanad ka hor la filayay weyn ka wada warhaynaa balse si kastaba xaalku ha ahaadee ilaa haddii ay soo gaartay oo dawladdeenii horeeto ay haddeer marayso sanad iyo waliba ku dhawaad bilo in ay maaragtay xukunkii maaragtay yaani inaan dawladdi dhalan oo halka dib u dhac uu ka yimaado arinta marka sidaas ah waxa si xal loogu helo ayaa la isla qaatay in doorasho dadban la aado doorasho dadban haddeer filimayo in layna ka filayo inuu sharaxaad ka bixino hadda waa wax aan waafaqsanayn sida ku haboonayd waxa la filayay doorasho hal qof hal cod ah Soomaaliya oo bislaatay oo sidii ay ahaan jirtay xukunka dawladda ka wareejiso maadaama tii la waayay ayaa waxa la yiri marka kana laga fursanmayo doorasho dadban Zigriye Xuseen Cabdizaki Samari Warbaahin City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya